tan iyo markii gobolada dalka ay ka urteen roobabkii deerta ayaa waxa hakad ku yimid howlgalkii ka dhanka ahaa al-shabaab ee ka soconayay qayb ka mid ah dalka gaar ahaan deegaanada galmudug howlgalka ayaa la sheegay in saameen ay ku yeelatay cimilada maadaama lagu dagaalay xilli roobaadka deerta iyadoo deegaano badan ay ku rugmadeen daadad halka meelaha qaar ay adkaatay in ay galaan gaadiidka dagaalka wadooyinka qaar ayay roobabku jareen kuwana biyaha ayaa buux dhaafiyay howlgalka oo markiisii hore ku socday si xawli ah ayaa mar qura istaagay kadib markii lagu dagaalay xilli roobaadka deerta oo wata daadad waxaa la sheegay in al-shabaab dhankooda ay heleen fursad ay isku soo abaabuli karaan maadaama cududoodii militari ay ku lahaayeen deegaanada galmudug qayb ka mid ah horey loo wiiqay xildhibaan Cabdul Qadir Saciid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka galmudug ayaa waxa uu ka hadlayaa sida cimilada ay u saameysay howlgalkii wadajirka ee al-shabaab looga saarayay deegaanada galmudug maalana waa ka fogfog yihiin maalana waa iskaga dhownahay cimilada aan u joognay maahane mar horaan kala bixi lahayn mar horaan sifay lahayn meelaha ay joogaan ay tagi lahaayeen daadad iyo roobab iyo diiqa iyo geedo iyo waxbaa ku jira marka cimiladaan u joognay maahane aad wax badan maan fadhin intaasna waa diyaargarowgii ugu dambeeyaan ku jirnaa saameyn bay ku yeesheen wixii awal hore loogu talagalay oo ciidanku ku talagalay oo awal wuxuu ku talagalay inuusan roob jirin meelaan roob jirina howlgalka uu lagu talagalay marka waxaa dibudhaca keenayba weeyaba in loo bedelo cimilada sida ay isku bedeshay oo kale in ciidankana loo bedelo weeye waxa dib u dhigayba marka waana isbedelnay annakuna cimilo siday isku bedeshay oo kalena iskula bedelnay maya iyaku cimiladooda iyakuna waa iska bedeshay annakana waa iska bedesho si guud ahaana cimiladu isku bedeshay gaadiidkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo wax kasta sida annakaba ay noo xayireen oo kale noo xayire marka waa si guud isku bedeleen mooye si kastaba waxaa dib loo abaabulayaa ciidamadii dagaalka kula jiray al-shabaab ee howlgalkoodu hakadka ku yimid sida uu ka dhawaajiyey xildhibaanka kuwaasi oo la qorsheynayo inay dhammaystiraan inta ka hartay howlgalka al-shabaab looga saarayay deegaanada ay maamulaan Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees